magaalada laascaano ee xarunta gobolkaasi sool saaka waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay jihooyin kala duwan waxaana warsaxafadeed la xidhay dagaalkaasi ka soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa fashilay isku day weerar ay soo qaadeen kooxaha hargeysada iyo hunta kale oo hoggaaminaya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dagaalka maanta waxa ciidanka qaranka Soomaaliland ay ka soo hoyeen guulo waaweyn jamhuuriyadda Soomaaliland waxay markasta ilaalinaysaa xabad joojinta ay hore ugu dhawaaqday ciidanka qaranka Soomaaliland markasta wuxuu ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood ciidanka Soomaaliland isagoo dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haddana cid walba xasuusinayaa inuu taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliland weli lama hayo khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi geystay wixii warareyntaasi faahfaahsan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe Ismaan Axmed Ismaan Sab TV Hargeysa waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa